ninka aad arkaysaan waxaa la yiraahdaa magaciisa xasan shahr oo ah eegas xildhibaan hore ama eegas hiliblo hore waxaad doontaan ma garanaysaayey u taqaanaan marka waxaa aad aan ugu qoslay waxa weeye dadku way yaabeen war foostada yaa nagu soo riixay foostadan daxalaysatay foosta kulmiyow dhegaysta heegay nacallaydan dalay foosta daxalaysatay oo ilka beeshay oo oo saasa halka ilkii ka soo baxeen he's a fucking farm buyer what is this war waxaan waa maxay war qofka yaa keenay xisbiga foostadan daxalaysatay ee ilkuhu ma dheen foostadan daxalaysatay ee aabaheed wastay foostadan daxalaysatay ee jirada haysa hubrin da the political party yaa xisbiga keenay ruuxan waa basaas niyow wallaahi inaana bidii shaki habeen dhowaytaan idiin digay basaasiintii weyn ma kan baa xisbiga u caayi jirma garaansa war yare inagu kala kaxay meesha waan dibinaya meesha nagu kala wada waxa weeye kan haddaa xisbiga la keenay xisbigana ku sii jiris malaha makaasaa imika xisbiga la leeyahy wuu shaqaynay oo garaansa hawl buu qabanay wallaahi oo billaahi oo tallaahi waa naga dhaartay may maqlaysaa waryaare kani xisbiga foosta weeyaan sidaa la qoray la soo riixay waa laba ilka beeshay weeyaan kulmiyaanay ka timid meesha waxaa la rabaa in digada laynaga dhigo marka ilmaada rayaal dee ninkaa xasan shahr la leeyahy waa nin lasoo dirsaday anigu waan aaminsanahay waxba yaan ma garanaysaa xisbigu kusoo biiray wallaahi musabbixi baa soo diray ma fahmid haddii lasoo dhoweyn lama soo dhoweyn kara ninkaas ha laga fogaado xanta ha laga qarsado xanta amada emailada iminka emailada ha laydla akhristo emailada xisbiga ha la akhristo laptopada wax ku jira ha laydla akhristo xisbi baan xisbi ma noqonaysaa marka wallahi wala dhacaya wallah inaan beedi jegin anigu xaqiiqdan ka hadla haddii rag badan laga saari meesha layska ilaalin waayo xisbigu mar labaad u dhacaya soo magan war raggaha la iska ilaalin kulmiyo odayga xasan shahr baa maanta noo keentay suma xasan shahr yuu brin xasan shahr haye dad baa kule soo dhowowda haya innaa lilaahi war kuwii hore meeshan in la wada sheekaysto qof la hadlama noqonayso waanu dawaqsana waanu yaabana xasan shahr baa kulmiye kasoo baxa lagu leeyay kana kulmiye dhiiggiisa uu raacayba dhiiggiisa kulmiyuu raacay meel dabaaldega xisbiga wadare waa ka warramayaa si weyn baa naga warramayaa soo dhowaada waa suudaanka iyo si toosa life ugu jira aad baad isalaamayaa jalaahiirta dhammaanta meel wada joogtaan soo dhowaada falanqada xagga dambe ka gelinaya ha diintu caay waa runta xasan shahr ma muslim baa mise muslimaha wallaahi diintu caay waa runta halkada ku jira isagoo diinta caynaya war soo meedaan isagoo diinta caynaya ya waa ama hargeysa alal wariyo isbedel doonka cadaab u noqday way siciid curay inaa yara baan ka odhanaya siciid curay oo isaguna maanta yidhi xisbigaan kusoo biiray war horta siciid curayo xisbiga hore ugumaa jirin miya ya xisbiga ma qof walba maanta kusoo biiray miya xafladdaa loo qabtay isagii maayarku isku dhigray halkan ku hayaan waxaa kaloon ka hadli doonaa kiina cagaweyne isaguna yidhi cadar musabixi hooyadii waa nool kaasna codkiisa dhegeysiyo kaasaa igaga daran xasan shahrow foosta lasoo riixay ayaa tahay sultaan foosta lasoo riixay baa tahay marka waxa weeye foostooyinkii waa bateen foostooyinkii waa inagu soo bateen kulmiyaana waxaan ka dambeeya marka waxa weeye inagu maxaynu go-aanna yeelayna ninkii musabixi ahaa qorshayaal badan buu dejinayay bariga oo kale nimankii dhulbaantay waxaa la rabaa in la weeraro ma fahmta bariga horta barigu safe maaha is not safe barigu safe maaha meeshana bareer bay u baahantahay in la bareeray u baahan tahay siyaasaddu go-aan bay u baahan tahay inta anigu cadigaygaas iyo tusaalayntayda waxay ga tahay warniow haddii sidan wax u rabno ay waxu dhici waayaan balaan biigaynu qaadanaynaay maxaa la diyaariyey sidee reeri loo noqdaa dadkii oo dhan way faraxsan yihiin inay kursigii la galay oo la helay bay moodayaan meel walba farxad iyo qosol baa yaalla sidaasna maaha bariga ciidamaa la geeyey ilaa dhowr kuna oog meeshaasoo dhan waa la geeyey dee maya doorashadu eeg hadday sida kale u dhacdo imika muuse isagu
qorsheyal aa walama seexan bay tir gabadhaas ahay lama seexan suma heestaasna aru heestaarta aa waa heestaasna early celebration early celebration waa bal si dabal degayado hambaliyo hambaliyo xilki been ku guuleysan magaraas waa gal cabdiraxmaan ciir ku suu fadhiya adkaatay waa guuleysan dadkiiba dadkii oo waxay leeyeen war wali meedo guuleysan u kaadiya war early celebration ma wanaagsanay ninki waxbu soo wada ciir waa ki baxay shalayto maanta soo noqday waa joogaaday ciir soo madgar ciir meesha inuu ku fariisto anaga ba rabne laakiin meesha jiran jirooyin iyo waxbay leedahay ilmaad reel ninkana xisbiga laga saaro warwa foosto war hooyo xasan shahr laga yaali codka sirta laga qaso xogta laga